shirkadda Wolrimid ee adeegyada xawladaha casriga ah ayaa waxay markii ugu horeysay ka dhaafurtay magaalada Hargeysa adeeg ay bulshada reer Soomaaliland in ka badan 100 wadan oo caalamka ugu diri karaan lacagahooda adeegani cusub waxa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha shirkadda Wolrimid Ismaaciil Ibrahim Ahmed waxaan maanta bilaabaynaa adeeg cusub oo dadka reer Soomaaliland soo galay inay lacagaha u diraan in ka badan 100 wadan oo laga diro Soomaaliland Soomaaliland waxay meeshii ugu horeysay inuu ka bilownay shirkadda Wolrimid oo markii ugu horeysay oo lacagaha soo diri jiray adeegaas wuxuu imi ka noo socday muddo ku dhow 8 sanadood marka maanta Soomaaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horeeyay ee Afrika aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda marka imika waxaan dibadda ka soo dirnaa lacag noqonaysa sanadkii $10 billion oo aan ku qiyaasno inay tahay ilaa 700 lacagaha dibadda inooga yimaada oo lagu qiyaaso inay yihiin ilaa 700 million imika lacagihii dibadda laga diray ayaa runtii aad u soo kordhay oo labanlaab uga badan lacagta dibadda inooga timaada lacagahaas oo inta badan yihiin ganacsi laakiin waxaa jira lacag kale oo farabadan oo ganacsi hayn oo dibadda loo diro oo ay diraan dadka reer Soomaaliland ee qurba ka soo noqday halkan soo shaqo tagay oo lacag badan dira waxaa jira dad kale oo farabadan oo ajnabiya oo runtii Soomaaliland ka shaqeeya oo lacag dib u dira adeegani waxaan si tijaabo si bilownay dhowr wiil ka hor lacagaha ugu badan ee noo aragnay la diraa waxa ay qaar ay dirayeen dad ajnabiya oo Soomaaliland ka shaqeeyo oo dibadda lacag u diro runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Soomaaliland gaadhay in maanta dibadda leenooga soo shaqato oo lacag badan laga diro gudoomiyaha shirkadda Wolrimid Ismaaciil Ibrahim Ahmed mar warbaahintu wax ka weydiisay aaminaad intayn leeg ayaa lagu qabi karaa shirkaddani maadaama ay habka ay ku shaqeynaysaa tahay online waxa uu ku jawaabay waxaanu lacagaha imika diraynay muddo 8 sano ku dhow sanadkii adduunka lacag ilaa 5 bilyan ku dhadhow baan u dirnaa bishii waxaan u dirnaa milyan ilaa 100,000 transaction marka runtii berigii hore online ku cusbayeen baa laga baqan jiray laakiin se waxyaalahan digitalka la sameynayo qofka appkayga isticmaala macluumaad ka badan tii laga helay marka uu wakiil u tago ayaanu ka helaa marka taas waxay noo suuragelisaa qofkii wax madmadow sameynaya si fudud loo ogaado la joojiyo waa runtii tan loo suuragelisay in xataa aanu lacag u soo dirno Soomaaliland sidoo kale mar la weydiiyey gudoomiyaha shirkadda Wolrimid waxay kaga duwan tahay shirkadoodu shirkadaha kale ee ka jira gayiga Soomaalida waxa uu ku jawaabay runtii waa wax kaga duwan tahay shirkadihii hore ee xawaaladii jiray wax weey waa digital waa online lacagaha aanu adduunka oo dhan ka soo direyna waa lacaga aan qofkii isagoo appkayga isticmaalaya uu lacagtii bankiisa ka soo wareejinayo uu noo soo dirayo aan u baahnay inaan lacag cash lacag cadaan ah taabano xamse cilmi telefishinka caalamiga ah ee Universal Hargeysa.